nin lagu khasbay inuu Ilaahay waraaq u diro oo lagaga ashahaadeeyo. Muuqaalkani haduu ku soo gaadho adigoo indha qaba oo dhaga qaba, degdeg Ilaahay ugu mahadceli oo alxamdulillaah rabbil caalamiin. Alxamdulillaah, alxamdulillaah, alxamdulillaah. Nin bukaan ah oo kaadidu ay ku dhigtay ayaa dhakhtar la dhigay, kadibna qaliin ayaa lagu sameeyey, waana lagu guuleystay qaliinkii. Ninkii bukaanka ahaa ayaa markuu caafimaaday warqad mahadcelin ah u qoray dhiktoorkii qaliinka u sameeyey, balse dhiktoorkii oo muslim ahaa ayaa ka diiday mahadcelintii, welibana ninkii ku kalifay inuu diinta islaamka qaato. Bal aynu wada eegno sheekada nagu dhiirigelinaysa inaan mar walba Ilaahay u mahadcelino. Isaa ahayd nin gaala ayaa wuxuu la jaar ahaa nin muslim ah. Ninka muslimkii dadka maartay yurub iyo dadaha dibadaha joogaan marka cilmiga baranayaa nin ula shay gaaray ku takhasusaa. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto marka waxaas ku takhasusay. Ninka muslimka wuxuu ku takhasusay isagu uu bartay qaabka waraaqaha loo qorayo codsiga. Maanta way maarno dee journalismku jaamacaduu ka soo baxaa qaabka loo hadlo, qaabka wax loo qoro, qaabka oo dhan umad kasta loo raqmo. Ninkaas marka wuxuu ku takhasusay sida maartay codsiyada iyo waraaqa waxa loo qoro ee loo faafaayo ama loo qurxiyo ayuu ku takhasusay. Waa ka muslimka ninkii gaalka oo daal sideed lixdamiye ahayd baa kaadidu ku dhirtay. Ninkana waa jaar ninkii dhakhtar baa loola cararay, dhakhtarkii baa dabadeedna dee meelahan daldalooliyey waa laga soo saaray, dabeedna u caafimaado guriga kusoo ugu soo celiyey. Ninka muslimka ah oo jaarka ilaalinaya, xuquuqda jaarka ilaalinaya, ayaa xuquuqda jaarmeysa oo ka duulay wasiir soo booqo ninkii aad jaarka ahaydeen bar soo wareyso. Wuu yimid, wuu wareystay, dabeedna markaasuu kuuhi walaahi dhakhtar fiican baa helo waxaankaasoo dhakhtarkii u mahadnaqay. Wuxuu ku yidhi markaa warbi waagii aadna ku takhasay qaabka wax loo qoree, waxaan doonaa qoraal ii samayso anigu mahadnaqayo doktorkaas, maaragtay hawshaa ii fududeeyey saa iga soo hawshaa kaada iga sii daayay. Ninka muslim nin caqli badan buu ahaa, wuxuu ku yidhi waa sax, waan kuu qorayaa, laakiin imisa sanaa jirtaa buu yidhi. Markaasuu yidhi lixdan, lixdankaasano kaada ayaa kaa soo daynayay buu yidhi. Alla way garanayaa, wuxuu yidhi naaba iga soo daynayay, hal maalin ma u mahadnaqday buu yidhi. Umataa ilaah waa mahadda si fudud baad iga soo daysay. Suudu maya, haddaba doktor jirkaagii daldalooliyey, dhaawaca kuu geystay, lacag kaa qaatay, kaa shaqaystay, ayaad u mahadnaqaysaa? Miyaanay mudneyn allaha maarta aan wax adduunana kaa qaadan, jirkaagina aan daldaloolin, dhaawacna aan kuu geysan, intaasoo sanana kaasoo deeyay labadaa yamaan mudeyn loo mahadnaqo. Waxaa qisadan wax ku qaadashada ah iyo ku dhiirigelinta mahadcelinta Ilaahay ka sheekeeyey Sheekh Mahad xilli ay xalmada Alxarameyn dad soo cimraysanaya ay ka diraysay magaalada Hargeysa. Daawade, adiga xilli ma ayaa kugu dambeysay xilli aad Ilaahay uga mahadcelisa caafimaadka, nimcooyinka nolosha iyo fursadaha uu ku siiyey? Anigu waxaan leeyahay alxamdulillaah rabbil caalamiin, alxamdulillaah calaa kulli xaal. Ciao ciao.